بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر وضعوه لماتين با برنامج كيني وداغو برنامج كا وداغو سادولا قبصتين هبه كستاو اوش معا يسيطو سا ايناد هل كان نلو وداغتان برنامج كا وداغو انقونا يدلو وداغنو يدوكو نلو وداغتان سلام مركانا ودا وداغنو الرمى مهيمة انينو دماتي وداغنو برنامج كا وداغو ووحو كوار ربا الرمى مهيمة انين وعيقين يقرشدين يقرات كينا با انينو كترسن haddeenu kasoo hadalay waa maxay dastuur haddeenu kasoo hadalay sareeyta sharciiga haddeenu kasoo hadalay waxa kala duwan ee qaranka haddeenu kasoo hadalay waaxda sharci dejinta haddeenu kasoo hadalay waaxda garsoorka haddeenu kasoo hadalay waaxda fulinta haddeenu kasoo hadalay dawladda hoose xalqadii hore maanta waxaanu ka hadlaynaa waax kale oo awoodeeda leh miisaankeeda leh saameynteedana leh waaxdaas waa waaxda talo waa waaxda lagu tilmaamo marka laga hadlayo culuumta siyaasadda waaxda lagu tilmaamo واحدة أفراد أما دارك أفراد إقرك واحدة سي وواحدة لو يقانو واحدة صحافة دا أما وربعين صحافة دا داو ديال وينوغر هيدا مانتين ساميتين حدا أنوغو هل كان نان كهد لايو عودكي قوح لغي أبينو قاد أيو ملايين داد أو كوفا في دمان عالمك انتا سوقو في إنان أود أولي هاي إنان هل كان فكرة ديدا كارسيو سيدا دراد waa weyn saameynteeda leedahay mas'uuliyadeedana way leedahay talo waxa daba dadka mindida inta leeg haysta ee saxafiyinta ah ee awood u leh inay codkooda meesha dheer ay gaarsiyaan talo iyagana maanay mas'uuliyad saareen su'aalaysan isweydiin talo iyaga maanu xulumada ka saareen talo iyaga maan la xisaabtan u la gudboonayn ilay waxaanu naqaanaa cid kastaaba oo awood leh inay barbar socoto in la xisaabtan u barbar yaalo عدة كليات إيه أود لي على الله حسابته من والمولى عز وجل كليات إله سبحانه وتعالى كلي أيها إله قادرك إيه أود لي على الله حسابته من وأنك صعد لي مركب كان لي واحدة فلنتة مدح وينها جبرت سومالا وآه هيرو في ستيت كمان مدح وينها قرنك وآه وحويك وأود بدل لي حطنا أي نشجني أو أي نهلك كواضح إحنا مرتين أي واضحين سير الله حسابته معيو يقابك haddii wax weeyaan u khaldamo qaabka loo xamarinayo qaabka xilka lagu xayibo arimaha sor waa inagii sharaxnay xildhibaanada waa inagii sharaxnay garsoorka arimaha dhawaa inagii sharaxnay dawladda hoose waa inagii sharaxnay cid kasta oo qaran ka mas'uuliyad kale oo mas'uuliyad ka haysa wax weeyaan la xisaabta ku barbar socda su'aalaha isweydiin wax weeyaan talo saxaafadda iguna maanay mas'uulahay kuwan wararka faafinaya kuwan idaacadaha dhegaheena haysta ee indheheena haysta ee wax akhriskeena maamulaya ee waxay doonaan inagu faafinaya talo dadkaasina miyaana iyaguna la xisaabta mudnay saxaafaddu talo ma ka qayb qaataa horumarka wadanka haddii saxaafadda hayagsan la helo dalku ma horumari karaa talo saxaafadduna talo ma ka qayb qaadataa hagardaamada iyo baabiinta iyo dib u dhaca wadamada arrimahaas oo dhan baynu caawa ka hadli doonaa maanta waxa miisaanka inoo saaran ama kawaanka inoo saaran oo aynu la xisaabtamina waa aynu su'aalaad badan iska weydiinaynaa waa saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliya daawadayaal idinkuna barnaamijka wadaago saad ula qabsateen qaybta ugu badan baad leedihiin maadaama barnaamijku yahay barnaamijka wadaago qaybta ugu badan ayaad idinku ku yaalaysaan telefoonada shaashadda idinka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan idinkoo welibana habeenkii caawa ku darsanaa inaad ka jawaabtaan su'aasha xalqada caawa oo ah su'aasha shaashadda idinka muuqata oo ah inaad ka jawaabtaan su'aasha noqonaysa sideed u aragtaa ama raali miyaad ka tahay qaabkay u shaqeeyaan saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland jawaabtaad ha noqoto haa ama maya isla markaana sababee waa maxay sababta aad raali uga tahay shaqada ay u shaqeyso saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland adigu aan kala qaadayn ama waa maxay sababta aanad raali ugu ahayn qaabkay u shaqeyso saxaafadda Soomaaliland adigu aan kala qaadayn isla markaana sababee jawaabtaad qaybta ugu badan idinka ayaa leh telefoonadiina ayaa shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan si toosa ayaan u gudageli doonaa dooda caawa iyo saxaafadda Soomaaliland doorkeeda iyo dhaliilaheeda waxay martiyaa saxafiyiin xul ah oo isla markaana aqoon dheeraada u leh arrimaha saxaafadda isla markaana ah wax weyn dad ku shaqeeya xirfadda saxaafadda aqoon buuxdana u leh iyaga ayaan halkan kula xisaabtaminaa isla markaana su'aalaad badan ku weydiinaynaa waxa iyagu laakiin waxay mataliyaan rutii saxaafadda madaxa bannaan iyo aqoonyahanka dhinaca saxaafadda waxaan ka xumahay sidoo kale oo nasiib darraa runtii inay halka ka maqnaadaan saxaafadda ku hadasha magaca dowladda annagoo si kastaaba isku daynay inaanu ku marti qaadno isla markaana oo ay ka qayb qaataan dooda laakiin haddana iyaga
ayaa go'aansaday inay ka maqnaadaan doodan arintaasina daawadayaasha waan u sheegina inay saxaafadda dawladda iyo wasaaradda warfaafintu inay iyadu doodan ka soo qaybgali weyday annagoo isku daynay in badan in ay nagala soo qayb galaan mas-uuliyiin iyaga ka tirsan si ay uga jawaabaan dhinaca aragtida dawladda ee arrimaha saxaafadda arintaasina waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay dacalkayga midig waxaan ku soo dhaweynayaa oo fadhiya nageeye cali khaliif oo ah abwaan saxafi ah isla markaana shahaadada darajada labaad ee masterta loo yaqaano ku sita cilmiga saxaafadda oo isaguna isla markaana ka howlgalaa warbaahinta jamhuuriyadda soomaaliland qeybeeda kala duwan dacalka bidixna waxaa iga fadhiyaa shaqsiyadaad taqaanaan oo adin badan ka daawataan telefishinka caalamiga star tv waa maxamed baashe xaaji xasan oo ah agaasimaha telefishinka star tv labadoodii martiba waxaan idiley saacadda laga bilaabo ila wadaaga barnaamijka wadaago su-aasha koowaad aan weydiinaya labada mudanaba marka wixii aad ka kala tagtaan ayaad isku sii kaabi doontaan waa maxay abwaan nageeye cali khaliif waa maxay shaqada ay qaranka u hayaan saxaafadu bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah aad baad umahadsantahay xamdi iyo maxamed baashe macalinkii waa salaamaya si kooban haddaan ugu soo dhawaado su-aasha saxaafaddu runtii dee door fara badan bay ay ciyaartaa xamdiyo waxay ku soo ururiyeen erey af ingiriis oo la yidhahda infotainment infotainment waxa weeyaan information oo lagu daray entertainment waa warbixin ama xog oo lagu daray madadaalooyin si guud saxaafaddu labadaa waxbay qabataa marka madadaaladiina way sii kala baxaysaa mid dhaqan baa soo gelaysa mid siyaasadeed baa soo gelaysa warkina sidaasi lamidaba uu sii kala baxaya barnaamijyu yeelanaya barnaamijyo siyaasadeed baa soo gelaya wacyigelimo siyaasadeed baa imanaya waxaasoo dhan laakiin si guud waxay saxaafaddu qabataa waa intaa waa hagaag intaas maxaad ku darisa intaasbaa iyadoo saxa shaqada ugu weyn ee ay saxaafaddu qabataa waa iftiiminta majaraha iyo abaarta jidka ummaddaasi markaa ay ku socoto waxa ay ka jawaab celisaa oo ay markaa sawirtaa ficilooyinka iyo markaasi falaadyada muuqda iyo kuwa dahsoon ee daaha dabadiisa ka ilmo rogonaya ee markaa loo baahan yahay in ummadda loo kala dhigdhigo oo markaa loo fidiyo iyada oo laga eegayo dhinaca wartabinta dhinaca waxbaridda iyo wacyigelinta ummadda iyo markaa maaweelinta iyo madadaalada sida uu nageeyaba sheegay intaas ayaa sida guud ay saxaafaddu u weelaysaa oo ducaad badan uga eegtaa iyada oo markaa mar walba doorka muhiimkaa siinaysa dhinaca ummadda iyo horumarinteeda wixii dhibaato iyo waxyeello ku ah kadigideeda wixii dan iyo caaqiba waa markaa ku hagisteeda aad iyo aad ayaad mahadsan tahay maxamed baashe xaaji xasan oo agaasimaha telefishinka star t v aad baan ugu mahadnaqaya daawadayaashana waxaan xasuusinaya inay awood u leeyihiin inay si toosa khadka telefoonka ugala soo xidhaan barnaamijka iyagoo doodooda iyo dareenkoodaba ku darsanaa isla markaana mas-uuliyiinta halkan fadhiyana su-aalaad weydiin karaaya isla markaana looga baahay inay ka jawaabaan su-aalaadka aanu su-aashaanu maanta usoo bandhignay oo ah raalli ma ka tahay daawaday qaabka ay kugu adeegaan ilaa adigunbay ku adeegayaan ugu dambayntii haddaad tahay muwaadin jamhuuriyadda soomaaliland raalli ma ka tahay qaabka kugu adeegaan saxaafadda jamhuuriyadda soomaaliland haa mise maya iyo sababta arrintaasi kuu kaliftay doodaasi waa dood aad nagu darsan kartaan daawadayaal idinka oo naga soo wacaya telefoonyada shaashadda idinkaa muuqda su-aasha labaad baan u gudagelaya waxaan ka bilaabaya weli dacalkayga midig ayaa ka bilaabaya maya ka bilaaba dacalkayga bidix haddaan marka hore ku horreeyey abwaan nageeye waxaan leeyahay agaasi maxamed baashe miyay kula tahay adiga haddaba inuu haddaynu qiimayntii usoo dhaadhacno miyay kula tahay inay saxaafaddu ay guud ahaan saxaafadda adoon kala qaadayn ta madax bannaan iyo ta dowladdaba miyay kula tahay inay ka soo baxday doorkii looga baahnaa inta laakiin aan su-aashaygaa jawaabin aan siiyo mid ka mid ah daawadayaasha inuu ka qayb qaato oo dareenkiisa nala wadaago halow salaamu calaykum halow waad ku jirtaa daawade magacaaga halkaad ka soo hadlaysid halkaad ka soo hadlaysaa maxaa tiri suuq sade gobolka saaxil soo dhawow soo dhawow soo dhawow magacaagana waa ka xumahay daawadahaasi umay suuragelin waxaan ka codsanaya inuu telefishinka iska gaabiyo isla markaana si toosa inooga dhegeysto samaacadda daawadayaasha ka ay u suuro gasho waxaa muhiima daawaday inaanad maraba aanad ka hadal samaacad isla markaana waan usoo noqon doonaa daawadayaasha iyagoo ka jawaabi doona haddii alla yidhaha su-aashaasi
maxay kula tahay hadaba saxaafada gudahan ma ka soo baxay doorkii loogu baxnaa doorkii saxaafada loogu baxnaa ma ka soo baxday haa iyo maya labadaba labadaba markaa maama Soomaaliya tiri ilaahu haa iyo maya meel kaliya tahay naga wada yeesay way dhacaysaa oo waa dhab haa oo way ka soo baxday baynu dhinac oran karaa dhinaca kalena waxaynu oran karaa maya oo waxba ka maqan markaad eegto ururinta wararka iyo soo bandhigiddu way jirtaa hadday in saxaafaddu ay shaqaynayso hadday tahay jaraa'idkii idaacadihii tv-yadii inay ummadda warka iyo barnaamijba u soo bandhigaan sida aynu caawaba halkan fadhino waana doorarka ugu muhiimsan ee saxaafadda laga doonayo inay dadka war u soo bandhigto barnaamijyo markaa aqoon kororsiya oo wacyigelina iyo markaa qaar madadaalin iyo maaweelo ah inay soo bandhigtaa waa doorarka ugu waaweyn ee saxaafadda sida marka hore carabka ku dhufanay haa oo way samaysaa laakiin waxaa la isweydiin karaa ma tahay sidii loo baahnaa wararka sida loo soo gudbiyaa tayadii ay lahaayeen iyo anshaxii iyo asluubtii loo baahnaa ma buuxisay kaalintaa saxaafaddu oo haakamaleyay wararkii dadka wararka ma deeqsiisaa saxaafadda Soomaaliland wararkii loo baahnaa iyo faallooyinkii iyo faaqidaadii iyo siraha dahsoon ee aan dadka intiisa badan u muuqanee baaritaanada shishe u baahan ma gaadhaa oo awood ma u leedahay waxaan oran karaa maya waxaad tiri qaybna way ka soo baxday qaybna kamay soo baxin maxay kula tahay hadaba adiga nagiye cali khaliif isla su-aashaas ma ka soo baxday doorkii looga baahnaa saxaafadu waxaan maxamed baashe ku waafaqsanay haa iyo maya labadaba markaynu haa leenahay saxaafadda Soomaaliland si guud ama dastuurka ha noqoto ama xerigan saxaafadda hadda kooryaal ha noqoto ama wax lamid ha noqoto ee damaanad buu siinaya madax banaaniya oo ay ku hawlgeli karto oo ay xog bulshada ku gaadhsiin karto oo madax banaanida noocaasi ay haysata waxay fursad saxaafadii u siisay inay xorriyadda iyadoo ka faa'iidaysanaysa ay wax badan sheegi karto markaa doorkii bulshada ahaa iyadoo madax banaan inay wax faafiso haa ay way buuxisay tayada markay timaado ay su-aashu badan ay imanaysa tusaale ahaan oo kale marka la leeyahay tayadii warbaahineed ee siday tahay markiiba waxaa kugu soo dhacsa dadkan warbaahinta ka shaqeeya tayadoodu waa sidee tayada dadka warbaahinta jooga waa sidee waayo qofkan wariyaha ahi malaayiin qofba wuxuu sheegaya marka waxaa loo baahan yahay kamaradanu inay noqoto kamarad akhlaaq leh tusaalahan oo kale haddii qof aynu darawal gaadhi u dhiibno oo darawalkaasi aanay darawalnimadiisa aynaa ku kalsoonayn waxaa laga yaabaa gaadhiga ku horreeyay gaadhiga ku dambeeyay inay isku dhacoon deetna tobaneeyo qof ay dhintaan darawalkii xumaa hadduu sidaa yahay wariyihii xumaa isagu sidee buu noqonayaa kamaradanu isticmaalaya malaayiin qof baa daawanaya markaa su-aasha inagu soo dhacaysa xamdi waxa weeyaane doorkiisu hoos gelisaa dadkan shaqeeya waa dad sideeya waa dad laga yaaba inaanay tababare fara badan helin waa dad laga yaaba aqoontooda saxaafadee inaan isnayn waa dad laga yaaba inaanay dugsiga hoose ama dhexe ama sareba aanay si wanaagsan u dhammaysan taasaa su-aal keenaysa su-aasha labaad iyaduna meesha soo gelisa waxa weeyaan si guud markaynu leenahay warbaahinta madaxa bannaan ta dowladda iyada waynu isla garanaynaa kulbi xisbigii joogaabaa dee meesha haysta ta madaxa bannaan lafteeda oo qayb muhiima ka warbaahinta markaynu halkan fadhina waxaa laga yaabaa inaynu u aragna jaraa'idada madaxa bannaan tv-yada madaxa bannaan websaytada madaxa bannaan iyaga gudahooda haddaad sii gasho rag siyaasiina baa leyntooda badan iyaga gudahooda haddaad gasho marka ma madax banaana macal kuwa madax banaan kuwa madaxa banaan laftoodu ayaa madax ama xisbiya mucaarada bay maxaan ku yidhahdaa rag ka tirsan baale ama sidaa markaad jaraa'idka u kala furtaaba waxaad garanaysaa markaa ciduu taageerada u ka haysto marka meelaha markaynu siyaasiyi dul taagno ayaa waxaynu odhanaynaa doorkii bulsheed waxbaa dhiman laakiin si guud falilahi alxamdu waa madax banaan yihiin door wanaagsana way ciyaarayaan halkaa aad dhaliisheen aanu ku noqon maayo laakiin halkaa aad ammaanteen intaanan yaro sii socon bal daawadan waan siin doonaa telefoonka halow salaamu calaykum calaykum assalaam waad ku jirtaa daawada ka qayb qaado dooda magacaaga halkaad ka soo hadlaysid anaga magacaygu waa warsame maxamed warsame waxaan kasoo hadlayaa magaalada hargeysa xaafadda masalaha la yidhahdo soo dhawow soo dhawow maxamed warsame soo dhawow aad baan arkay salaamiya adiga iyo baashe iyo saxaafada su-aasha xalqada ma ka jawaabi kartaa raalli ma ka tahay qaabkay u shaqayso saxaafadda Soomaaliland haa iyo maya iyo sababta may kama yihi sababta waxa weeyaan saxaafadeenna way xornimo dhaaftay way xornimadii looga baahnaa ayay ka baxday xornimadii baa badatay wax walba oo la ogolaaday saxafiinta imika tusaale yar baan siinayaa adiga iyo baashe iyo aqooni iyo saxaafigan kalena adiga markaad furi kartaan way waxa weeye saxafiyiintu subax walba way kalahaan dadka xafiisyada haysta iyo madaxda way dhibaan way
nin walba waxay yidhaahdaan xataa qaar baa la sheegayay ama laaluush ka doonaa ama waxbaanu kaa qori doonaa beena ha marka bal dhibaatada intaan la eg bal sidee loo joojin karaa sidee saxafiga loogu hayn karaa shaqadiisa oonu shaqadiisa ugu gudbi karin sidee baana u dhibi karin dadka xafiisyada joogaya ofisriska ee wixii xaq uu leeyahay inuu u qori karaa waa wuxuu ugu hanjabaa waxaad leedahay qaar ka mid a saxafiyiinta wuxuu ugu hanjabaa mas-uuliyadda xafiisyada fadhiya waxbaanu idinka faafin haddaad nalaaluush weydaan arrintaasi waa arrin weyn mudane maxamed warsame waxaan ku celinayaa saxafiyiinta halkan iyaga fadhiya ayaan eedda ku wareejinaya si ay iskaga difaacaan waa eed weyn eedda iyada maxaad ka leed maxamed baashe waa xaqiiqo biyo kaba dhibcaana oo aan ku waafaqsanahay maxamed warsame in saxufiyiinta iyo saxaafadda qaarkeed ay faraxumeeyaan oo ay meel kaga dhacaan anshaxii iyo akhlaaqdii iyo habraacii saxaafadda oo markaa ay dad xurmo leh ama madaxa noqdaan ama yaanay noqoni ay ku suxul maroojiyaan in ay war ka duubaan haddii markaa ay diidaanna ay markaa doonaan inay fadeexadeeyaanoo ama haddii eebaha idmayo ay meel kaga dhacaan sharaftooda iyo maqaamkooda mid baase muhiima oo qofka mas-uulka ah waxaa xaq loogu leeyahay oo ninka saxufigii uu xaq ugu leeyahay inuu la shaqeeyo xilliga uu ku jiro hawlqabadkiisa warfidiyaannimo laakiin taa macnaheedu maaha in ninka wariyaha ahi inta uu furto daaqadii hunguriga oo qura oo uu iska xidho daaqadihii kale oo dhan hadday anshax tahay hadday akhlaaq tahay hadday aqoon tahay hadday dadnimo tahay uu markaa ninka mas-uulka ah ka doono inuu jeebkiisa xurxudo oo lacag ka helo oohaddii uu ka waayana markaa uu fadeexday waxaan xasuustay wasiirka madaxtooya jumhuuriyad somaliland nagaya weydiinay oo yidhi erey caan baxay oo waxa saxaafaddu ay aad u soo halqabsatay oo yidhi dalkan waxaa laga xoray nin qori sita maantana waxay taagan tahay xilligii laga xoray laa nin qalin sita waa arrintaa uu ka warramay uu qiraalkeeda uu bixiyey maxamed baashe uu yidhi way jiraan wariyaal noocaas oo kala somaliland waxay u baahan tahay sidaa wasiirka oo kale ma ku waafaqsantay ereygiisa markuu leeyay inay xorayntii qalinka ayaa la taagay waayo waxaa soo baxay dad burcada oo la soo baxay magaca saxaafadda haddana huwan haddana ummadda iyo dadka sharafta leh iyo madaxda waxa weyaan u hanjabaaya oo awooddoodaasi u adeegsanaya ma ku waafaqsantay wasiirka iyo maxamed warsamo xamdiyo marka laga warramayo saxaafadda waa run dhalilahaas oo dhan way jiraan haddaad doonaysa inaad furato tusaale ahaan oo kale farmasiya waxaa lagaga baahan yahay shahaadadii caafimaadkaas kaga baxday inaad farmasi ku furato ama dhakhtar haddaad doonaysa inaad darawal noqoto lamid saxaafaddu waxa weeyaan meelaanay kriteriyaba oolin qof waliba yaa saxafiya maanta hargeysa yaa somaliland saxafi diiwaangeliyay imse saxafi baa somaliland ka hawlgala mataqaana ma jirto anigu maantana saxafi waa noqon karaa berina waan ka tegi karaa saada mar haddana saxafi baa noqon karaa cid anshax mari iyo anshax mariso haddaan saxaafadda iyo mabaadida ku tunto ay marisaa ma jirto character assassination bay markaa saxaafaddeenu sameyn hadda wax la dhaha afkan saxaafad character assassinationka waxa weeyaan in qofka ama shaambad lagu dhufto maadaama iyagu qalinkii sitaan ama ay dhadhamo ka helaan waxaa u saamaxaya character assassinationka inay sameeyaan wax dabraa ma jiro wax dabra oo saxaafaddiina dee bini aadan baa layahay waa la wada qaldamaya bini aadan baa layahay cid waliba way qaldamaysaa bawer abuse-ku meel walba uu ka dhaca cidu haddii awood qofku uu isbido haddaan awooda wax xakameeya aanay jirin bawer abuse-ku meel walba uu dhaca madaxtooyooyin ku dhaca wasiiraduu dhaca meel walba uu dhaca laakiin wax xakameeya waa inay jiraan warbaahinteenna waxaa dhiman wixii xakamayn lahaa waxaan o dhan waynu ka bixi lahayn wax xakameeya haddaynu uhelno waa ku waafaqsanay maxamed baashe iyo maxamed warsamaba inay jiraan waxay wax lamid wahaga hadaba anu waxaad kula xisaabtamaya haddaba anigoo dadweynahana qaybtooda siin doona aan daawado kala siiyo alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum doonta saxaafadda daawada ku soo dhawow alaykum magacaaga yalkaad ka soo hadlaysid ha waxaan ka soo hadlayaa buurane magacaaga cumar daahir cilmi aad baan idin salaamayaa xamdi iyo barnaamijkan asagaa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  maxamed inoo ga jawaab bal su-aasha aanu ku weydiinay iyo daawadayaasha weydiinay raalli ma ka tahay sidee u shaqeyso saxaafadda somaliland ha iyo maya kuma qanacsani sababta sababtu waxa weeye saxaafadda guud ahaan waxaad moodaa inay kala hiilinayso uu saddex xisbi qaran oo waayahay waayahay laakiin waxay ka madan tahay saxaafadda dantii guud ee qarannimo dantii guud ee qaranka ayaa ka dhiman saxaafadda somaliland ayaa ka dhiman saxaafadda sidii loo bari lahaa caalamka iyo bulshada adduunyadaha idula noolahay waa hagaag
منطقة سوماليلاند واحد حق دقان دقالة إيا حد يتحق سياسات بها لكن وحاولون هذا كان مقطع صحافات أبداً إلا وكل هذه يسو صدحنين إيا صدحنين صدحنين إيا صدحز بيقات بو مهد سيهي محمد ونقل سؤال لي بورما وضاوضيه لبعض أينا هذا كمقنع سني ضاوضة كلا أينا هدي على إينا أينا سيد دونا ضاوضيه الكلا ويقنا إن أركتي دوضة إيقنا أسيو ضاوضة كلا السلام عليكم هلو السلام عليكم وانت كنت تضاوضي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ماقع عاقية هل كانت كسو هل لسي أرقيزة قصاد يا واس عبد الرحمن ديري عبد الرحمن وسؤاشة كتشواب رالي مكتع عقابك يكوغو أديكتو صحافة سومال لان ها إيام مايا مايا رالي كمان ينقابك يكوغو أديكتو وايو وقاب سببت عدب السببي محمد عبد الرحمن أنا يقال لفتك يكوغو عالله يوحد عدي إنو قراء الاسكسو ورشي ناتي فيها كالا شي دبدنا صحافة صادر علي لان كتشواب رنتا أقول إن ما كان متشوابي. واي. لا إذا هذا خرج الله صادر أنا. خرج كي. ها. ها. أريتها بالفعل مرة بعد. طاوضي أشو ها أفهمان. لا أنا سكت صورت شيء نوع أي تي في كهذا شيء. أي تي في كهذا شيء. ها. هاي. النوع يقول النوع الجدول نعرفها كهذا من هنا كتشوابته. النوع أوكي. النوع أقول متشوابي ما يلو عرفتها. واي. النوع على العكير الدوار. لكن سنة نوكاية شوابنا أفكار سيالو ميا لو أريد أمر بالكاد كاوستي لا صدر دانو خرج من كل هنا وكاوس ألماني ما حد كي يشعر تامركا سيدي ويا لو خو حمد اللي خرج كيرا واتكو خص بناتين هاد العك تاب حسي هديك لو واحد درين تين اللي بيكسو قارسو يا إني واحد دوا كوا ميان وواحد أمسيت هنا أنا شرين عيد الله لعيد كا قبيسا يا قبلايا يا محمد بشار الدين محمد بشار الدين يا نجكين قبناي ايه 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 عبد الرحمن ايه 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 شخصي ايه مسؤول ايه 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 way saxaafada timaato saxaafadu waxay xaq u leedahay inay adna kula soo xiriirto oo wax ka weydiiso waxaan lagu dhaliilayo laakiin anigu ma arko meel ay xaq ugu yeelatay saxaafadu in marka qarash la siiyo ay qarash weydiiso oo qarash laga qaado waayo iyada ayaa sideedaba saxaafada madaxa banaan ee Soomaaliland tusaale ahaan TV ga yagan anigu masuulka ka ahay ee Star TV waa laba qaybood qayb waxa la yiraahdaa waa ganacsi عري بينا او تيفي وحو باهن يينو اسوادو او دقالي سو سارو سيو شقيو تاو حابر برطالة قيب كالي او ليلة هدو social responsibility مسؤولية بلشيد او امي كتادو نو كالي كميت هاي وحيابا هنو عاسو كلاعا ان لعاق لغا مقادو هديو صحفك لعاق دورنا ان وحا اولومين ايا كرسوني دي داد كيسا كرسوني دي داد كوو قبان ايي waa takeenay samarkayn caawo dad badan ay tibaaxaan oo hoosta ka bixiy ka xariiqaan inaanay ku qanaacsanay qaabka iyo hanaanka saxufiga iyo saxaafada madaxa banaani ay markaa ugu qabaanto ee ay ugu adeegto dadka markaasii ay wararka iyo barnaamijyada ay u fidiso wafa halkayda laakiin waan ku noqdo halkayda waxa tiri waxa ugu yeedhay social responsibility ama mas'uuliyadda bulshada بالير واضح هو محمد سويد برشا تري لعك كما قادنا وتنو كان ايميكا عبد الرحمن وحو اها ايديسني هي قولا اوتيمي صحافته او ايديسني او ايديسني هي marka ay saxaafadu dib u hadlayso ay arinta wax ka weydiinayso عبد الرحمن حق عمرها عبد الرحمن العقل ويدي اه عبد الرحمن وادي مري وادي بري تا تسالا فاني تسالا يال كلا تسالا يال كلا وخا كميدا ها ان مثلا ارين عامه او غود او قران سيده sida metelan waxa dib loo dhigay doorashadii oo kale waa hagaag waxa dood yeeshay maanta golaha baarlamaanka oo kale laba abaara dhacay af shil baabuur ba dhacay way duufaan ba dhacay way waxyaalaha noocaas oo kale laga ma qaado lacag laga ma qaado looga mana baah oo xeebaha loo baahan yahay ee TV-gu ama journal-ku ama idaacaddu waxa haba dhacdooyinka wadanka ka dhacaya dacdooyinka wadanka ka dhacayo dhana maaha dacdooyin u laba dibleysan in lacag laga qaado daawadayaasha ku noqdo aan siiyo daawada kale oo ka jawaabay su'aashaas salaam alaykum salaam alaykum
waad ku jirtaa daawada magacaaga halkaad ka soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa burco burco magacaaga salaam xamin sahra soo dhawo su'aasha ka jawaab raalli ma ka tahay talow khaalid khaalid baan ujeedaa khaalid raalli ma ka tahay qaabkii kugu adeegtay saxaafadda soomaaliland maya sababtana qaab khaldan bay u shaqaysaa oo aanay cidnaba ixtiraamo in mararka qaar aad sababee sababee adigoo sababaynaya yacni aanay madax dhaafayn oo aanay yacni waxa weeye xaqiiqadii ka fogtahay oo ay wax aanay hubin sida tusaale ahaan imika arrintii maanta dhawato maxakamadaha qoladii dagasooka iska xaysishay oo kale maanta dhawato yacniga dhalidihii jarashinkiina u jeedinayo oo kale waxyaaba badan oo ah xaqiiqadoodii aydaan ogeyn oo ku dhacaysa ba fara badan waa sax way ku maqlayaan way ku maqlayaan saxaafadda halka fadhidaas raaciyo daawado kale daawado kale oo isna isla su-aasha barnaamijka ka jawaaba oo dareen nala qaybsada halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waad ku jirtaa daawada magacaaga halkaad ka soo hadlaysid waxaa la ydhaha walaala nuur ismaaciil maxmuud waxaan ka soo hadlayaa xaafadda gantaala gantaalaha ee hargeysa ayaan ka soo hadlayaa haya nimco su-aashaada su-aasha malaad ka jawaabtid ka waran raalli ma ka tahay qaabkii kugu adeegtay saxaafadda somaliland wararkii ku soo gudbiso madadaalada raalli ma ka tahay ha walaala raalli baan ka ahay waayo saxaafaddu waxay hadboolo weyn bay ka tahay bulshada marka waxaa odhan lahaa saxaafaddu meeshay joogtaa kasii wado waayo waddankeena lama aqoonsano dee waxay joogo dad maxaa hede kaxun baa jira saxaafaddan waxaan leeyahay saxaafadda dhammaantiin hambal iyo hambalyo qayb weyn baad nagu leedihiin daawadii koobaad ayd hambalyeyay haddaad tihiin saxaafadda halkay shan daawado ka horreeyey ay dhaliil usoo jeediyeen oo yidhahaan raalli kamanihin daawado kale isna aan raaciyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waad ku jirtaa daawada calaykum asalaam magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid nuure maxaa walaalan waxaan ka soo hadlayaa gobolka saaxil gaar ahaan degmada madheera haye nuuro gobolka saaxil ka soo hadlaysa raalli ma ka tahay qaabkii kugu adeegtay saxaafadda soomaaliland waxaa weeyaan cabdirin baan ku qabnaa anaga ya saxaafadda waxa weyaan halkeeda halkan joogo kadowla kadowladda maaanu kagala shaqayso madaxa banaan ta dowladda uunbaa shaqaysa ee ta madaxa banaan ma shaqaysaad leedahay aada baad u mahadsan tahay waan fahmay dareenkaasi waa ha iyo mayo isbarbar socda alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi daawada soo dhawow magacaaga halkaad ka soo hadlaysid axmed xaber salaan galeera waxaan ka soo hadlayaa magaalada caasimada wargeysa waan ka soo hadlayaa axmed ka waran qaabkay saxaafadda soomaaliland kugu adeegso raalli ma ka tahay mise kama tahay saxaafadda soomaaliland loo adeegto horta haa iyo maya waan odhan karnaayo mar way wey hagsanto si fiican bay ogta marna maya odhan karnaayo labadaba odhan karnaa laakiin inta badan boqolkiiba nint waxay u badan tahay inay sidii loogu talagalay u adeegin inta badan inaan maxaa ka mid a dhaliilahaad u haysay adugu haddaad mid iyo laba soo qabatay mid iyo laba waxaa ka mid a saala inay qabyaaladda kobciyaan oo ay odayaasha iyo dee magaraysaa qabyaaladda haa arrintaas waa arrin muhiima oo aan doonteeda u dhiibaayo waxa weeyaan abwaanageeye cali khaliif si toosa ugu wareejiyo qabyaaladdawaxaa oran karnaa dee haye qabyaaladda kobcinaysa marka leenay odayaal soo fadhiisan iyo qabiil kale ku duuliya tusaalahan oo ree hebel odhanayaan oo dee ree hebel leh ree hebelkaasi way naga waa hagaag halkaa qabyaaladda iyo xoojinteeda waan waan la wadaagi doonaa martida la joogta daawado kale aan siiyo alo asalaamu calaykum calaykum asalaam waad ku jirtaa daawada magacaaga halkaad ka soo hadlaysid waa gabadhaadaar ugu daamaa aya nuure maxay ogaadan waxaa weeyaan waxaan ka soo hadlayaa birqax saaxil gaar ahaan madeere si fiican waxaa weeyaan anaga saxaafaddu looma adeegto ma naqaano mid madax banaan waxaa weeyaan kadowladdu baa ka shaqaysa sax sax waxay cabashooyinka dadweynaha ma gudbiyaan saxaafadda madaxa banaan oo cagajuglayn iyo arrimo noocaasa baa jira dareenkaaga aad baad umahadsan tahay nuura oo mandheera inagala soo hadlaysay gobolka saaxil aad bay umahadsan tahay oo inala qaybsatay dareenkaasi daawado kalaan siiyo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum daawada calaykum asalaam waad ku jirtaa magacaaga halkaad ka soo hadlaysid halo waa ka xumahay halo ma ku jirtaa kaxumahay haye magacaaga halkaad ka soo hadlaysid waxaan ka soo hadla xaafadda banka halo
وان كحما هاي داوضها سي وما يسورق لين داوضة كلا سيو ألو السلام عليكم عليكم السلام ستو ساكارس قوية فايس ومقع عقاتك تسالس وان كسال لي مقع قوة كساعي مقعين بربلا هاي مقع وان كسال لي قوة كساعي مقعين بربلا مقع عاقا محمد ورايشا محمد ورالي مكتها صحافة وسيك وقوة عديكتو ما هي صحافة وحي وعديك تاقال مرنا وحي وعديك تاقال فهم الله وعديك تاقال خلدن هاي محاد كل دليل الساشيك صبابي waa ka xumahay waa ka xumahay daawadaasi uma isuru gal maxamed daawadiyal daawadahay u suru gasho inuu khadka soo galayo qododku ciidhi yihiin si toos ah ay gaad dhageysto wax weeyaan aan siyo daawada kale alo salaam aleekum alo salaam aleekum waad ku jirtaa daawada magacaaga halka ka soo hadlis صحافه سوماليلاند رالي ما كانت هي قابكي كوغو ادغتو ها مسه ميا يا صبات ميا ان بدن ولا اورن كرا قارسو وراسو وودينان قارنا سقلدن اي وودايغا هي وحا لا اورن كرا وحا كدمن قيبتي ودنيتا iyo jacaylka ay wadankoodu qabeen qaybti wadaniyada ka dhiman waa su'aal fiican qaybti wadaniyada ka dhiman qaar badar ka jahantii wadankii horumarka gaarsiinay aqoonsigoodii deegu baadi goobi lahayeen صح اه دنك لو لو ويعني يا جري صح بني لها صدران بالله هيا إني قويالة بكبين ياري او يالو كريغ هبل بان هيري صوف ريسين ياري صح وانك سهر شنان وطان هلو يرنا دن يراحان صحافة دن تاسان كود علي لرنا صح وي أبا ما ستا ديقا سدو كلا داود يال فيسبوكا يعني دلو داقو درين كي سوقرين قار كمي دا نغو ستوصا een bartaan ku leenahay facebook ay si toos ah daawadayaashu ay su'aasha halqadan aanu dhex dhignay isla markaana ay ka soo jawaabeen qaar farabadan 23 kamida ayaan halkan idinka akhri doonaa naciima maxamed ayaa tiray saxaafadu waa kaliigi talis oo iyadu waxay doontaa iska soo qorta sidoo kale saadiya aw yusuf waxay tiray qof baray buu leeyahay anigu shakhsan waxaan oran lahaa صحافته صفي عن ومشى قيسو ددوينو هنا عبشوين اي كمو تشريان سيدو كلا داودة كلا فيسبوك انيقل السعودان اسنا انا اخريو و وموسشدان وقوبل كجيب اللي نقل السعودان فيسبوك وحلي ساقو صحافته صفي عن ايو شقينيان او تاقيرو قلب وحدا ايو هالكاسي وشيدي انو صنوق ده طبا داودة شكو عدسادو inay muxuuha in hadii la yiraahdo ku soo noqon doona daawadayaasha qaybta dambe barnaamijka doodeenimin ku soo noqon marka ugu horeysa waxaan doonayaa la xisaabtanka marka laga hadlaayo doorka saxaafadu ma ka soo baxday mise kamay soo bixin qaabkan idi kula xisaabtamayno waa xeerka iyo sharciiga u dejisay Soomaaliya xeerka saxaafadu Soomaaliya ee 2004 xeer 7-2004 gacanteeda had ayaan ku haya wuxuu sheegay qodobkiisa afraad u jeedada saxaafada u jeedadaasi hadda la xaqiijisay hadda tii saxaafada wax weeyaan waad gaadheen guusha wax la oran kara waad ka soo baxday haddaydan xaqiijinna kamaydan soo bixin taad amaanteen ayaan anigu hadda ku noqonayo ah fiirinta wararka wararka maxaa war ah horta marka ugu horeysa taas ayaa u doonaya inaynu aad iyo aad aynu uga wada hadalno waxa jirta doodan hadda la xiriirta laaluushka ee wax weyniga saxafiga ee magacyo kala duwan baa loo bixiyaa qabax baa loo bixiyaa oo wax loo bixiyaa caana loo bixiyaa oo magacyo kala duwan bay u bixiyaan afka saxaafadda markaanu maqalno arinta iyadaasi warka qaar farbadan wax leeyeen anigu nimba maalin la kaftan wax xiri warbaahinta Soomaaliland oo dhan waxa ka jira warbaahinta Soomaaliland oo dhan hadaan lacag hadaan in yaro lacag iska bixiyo war aan macna lahayn ba headline ama warka ugu sareeya ayaa ugu sareysi kara marka warku warkan aad sheegtay in abwanageeyo in wax weeyaan ay si fiican u faafiso qaar badan ba kulay waxad faafisaanuun warka lacagta la idinku siinayo kaasaad horumarisaan marka taasina meedan oofin ujeedadii filinta wararka arintaa maxaad kale
ان حمدي ورال سي داوديش بكاركيسي مركينا تلمامين وشيددي ورك وحباد دي قلدن واي تسالهانو كلا دستورك هبدات كل نقطة واي دستورك سيف مدح بنا وحود دمانات قاضية دمان ورباحين توردن واي إلا هده إذا عظم حينو واي إلا هده إذا عظم حينو واي سببها وقوة وين اللي محينو إذا عدو سمي سويني وحا كميدة تسالهانو كلا تايدي دادك ورفذيانا دي نون نقون لها واي ناوليكو كرسوري واي واي نسلي أن هاي تسالهانو كلا تي في وحا لقيا با صومالي دورنا 5% وحا كير با داو وحا كير واترا آدو ير شرايد كمان تهرقيسك سوبا حابرعا وحو تقامرك عدياتو داو لاس عرضي عري قابر مبقارو social media iyo electronic media waxa la ila dadka isticmaalaya af Soomaali ku hadla waa in yar bulshada inteedii badnayd wararkan faraha badan ee ama beenta ku badan tahay ama propaganda ku badan tahay inta badan ma gaaraan laakiin miyi iska joogay qoriga haysta dilida maanta reerkiini waxa sa dhacay war beeni uu gaaro wixii doona ka dhalan kara inagoo marka tayadii aan ku kalsoonay inta badan warfidiyanada ayaa waxa marmarsiyo looga dhigtay kulan marmarsiyo kalena way jiraare inayna idaacad lahayn dad farabadan oo Soomaali aan ku dhameeyay dad farabadan oo Soomaali ama reer Soomaali laan horta warba ma gaado taad oo xisaabta ku darso way dad farabadan oo reer Soomaali laan warba ma gaado way inta magaalooyinka joogto tirayra ay marto wararkani waxaan isku haysanay ay gaaraan qodobka labaad ee dadkan warfidiyeenada marka laga tago mulkiilayaasha laftooda after call is wax la yiraahdo badan warka sidaa uu qorina sidaa uu qor inankii wariyaha isagu warkiisii waraaysan soo sameeyay ay ninka mulkiili wuxuu leeyahay maxamed baashaan arin ka damacsanahay sidaa uu qorine sidaa uu qor mulkiilaha ayada kulan ninka wariyaha ayad kuma laha iyadu way jirtaa wariyaha laftiisa oo isagu u cid u dana gaar ka leeyahay sidoo doona uu qoraan iyadu way jirtaa waxaas waa dhaleeyay horta yaalo ay nan dafiri karahay waxa jira website-yadii ama jaraa'idadii ama TV-yadii dad political affiliation la leh oo cid gaar ah xulafa la ah oo inankii wariyaha lagu dhahdo ama sidaa u socdo hadii kale albaabku ku furay inta walaal waxa sii dheer dadka warfidiyeenada ay warbaahinta maanta ka shaqeeyay ee mushahar ma qaataan mushaharaad ma qaataan ama TV sheeg way tirsan yihiin TV-yada mushaharaad asbaabti bad xusto waan u iman doonaa asbaabta waxa soo dhameeyay waxay keenayaan walaal daalaa dhacnayno tilmaamayno ay furo maxamed baash warka ayaa jirtay warka si fiican baa loo faafiyay su'aashu waxa weey warku waa maxay su'aalaha waxa taaga ismaay Star TV warkaad soo deysid ma war wax weyn wariyashaadu intay magaalada dhex maraan oo dhex xumaan ayay arkiyaan warkii male markaas ay soo duubiyaan mise warka ay ka dhex arkaan inay dan iyo ujeedo iyo manfaac gaar ah inuu meesha ku jiro ayay warkaas unbay soo duubiyaan waa iyo ma su'aashu waa taa wax maxaad war ka dhigtaan maxaydan war ka dhigtaan horta maxamuud waxa jira ee habraac warka hay warno way warka cid kasta ma samayso hay warka cid baa samaysa way oo abuurta way ninka suuqa Hargeysa ama Islaanta ama odayga suuqa Hargeysa ama Burco ama Berbera dhex heedi waa laysanaya way ee meel loo raaco aan lahayn iyo cid laga xisaabtamo way wuxuu yiraahdo way ee aan ama urur ka socon way ama hay'ad ganacsi ka socon way ama aan xukuumada iyo hay'adaheeda iyo wakaaladaheeda iyo wasaaradaheeda ka socon way ama aan meel la garanayo oo sharci garaysan aan ka socon way war ma sameyn karo ha ra'yiga duwanaha leeyahay wixiis ha in mikrofoonka la qaado marka ra'yiga duwanaha uu door ku yeesho ayuu buu xaq u leeyahay way markana xaq buu yeelanayaayo tusaale ahaan way nimba shacaba oo caadiya oo dadkii warka sameen jiray aan ahayn hay ayaa uru leeyahay cid ku qabsatay way dadna halka cabasho ka muujiyay way maxkamaddu tagayo maxkamaddu daacwad ka furtay way maxkamaddii baa ku joor fashay hay oo wuxuu qaban weeyday way oo ninkii uu ka dacwoonayay iyo cidii uu ka dacwoonayay maxkamaddu baa isku raacay way daacwadii sidoo kale furan tahay way markaas oo kale hay waa war sameeyay isagu ha oo cabashadiisi war bay noqonaysaayo lacagna laga qaadi maayo waa oo intuu noo yimaadaa buu noo tacuunayaayo marka leeyahay faylkiisa wuxuu waa su'aalaha halka isagu si wada marka warku waa warka cid loo tixraaca leh ay weeyaan oo lala xisaabtami karo hadii wax qaldamaan waa cid loo ruuxo sameeyay karto marka sax wararka aanu sameynaana waxay isugu jiraan wararkii sidan markii horeba sheegay caama iyo warar gaar ah oo cidi markaa ay isku sharaxayso ama siyaasada ku fushanayso ama ganacsiga ku fushanayso oo qof isku soo shaac saaray isku soo caan bixinayo ama ku raacsanayo maxay ahaytooy wixii uu doonayay iyo himiladii gaadiidkii uu raacilahaa uu ka dhiganayaa maxay ahaytooy
صحافته هي الأكبر كقاعدة الأكبر كقاعدة واي واب صحافة ما ده بنان سيدا ونجي يشجعي إن ما ده كشقيه ورر كتونة هي ورر كويسو ورر نيان كوا العكس وجوش تيا وحكو يرا نيان كميش كوا يرا نيان يا كوا محيه هاي توي بلاش كعبة هي ويسو ريانو ويسو ده فانو همين كتير تيدا ويكبحان تبون ورب بابا حيا وحلاقي من ستة كمية ما أفرك مدي العجل أرتاسي لكن ليه لك لنا يبلاش أرتاسي لكن ما نتهي دليل مركا أنو أن وريه oo aan dareemayo warnayna lacag ku qaadanayo commission commission ku af Soomaali wax weeyaan waa khidmad khidmad aan qayb ku yeelanayo warka qaarna aan dareemayo inaan waxba beegi soo galin miyaanay sabab u ahayn arrinta ay lahayd deeqa oo wajahay niga soo saalisay wadaniyada iyo arrinta dinta guud inay ugu yaraato maana sabab horta suxufiga guud ahaan ba Soomaaliyeed ee madaxa banana maanta ilaahay uma ceebasto إلى هاي أوردي سيبو قاوي واي مركا وركي ورادينيي إيو وحي أفكي سجليي آيسكو حرمي واي وحيريجي ورنيي صحافة دا ورفديان نمو إيادم قشدي عالوشي سو مركي إسكو حرمي إلى هاي أما عباسترين آن واعت هاسو تحقيدر بتهجرته واي وكل يبا إنانكي هادي وركي إيو وحي وستمينيي ay laba uu noqdeen oo mid wax ka soo gelayaan oo wax kala dhaminayo lacag ku jirto hey iyo mid ay tahay in aanu lacag ka qaadan hey waxa quree kara seeraya wa anshaxa iyo asluubta iyo garashada iyo aqoonta iyo xilkasnimada iyo fiicnaanta in ka wariyaha anshaxa shaqtay ba akhriye qodobka 15 daawad yaan gacanteeda waxa ku jira gacanteeda midigna waxa ku jira xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland xeer 7204 gacanteeda bidixna waxa ku haya xeerka anshaxa saxaafadda oo ay sameeyeen saxafiyiintu iyagu oo yiraahdeen kaas aan isku maamulna oo anshaxno noqonay qodobkiisa 15 sidan buu ordhay qof kasta waa saxafiyiinta oo laaluush ku qaata warfaafintiisa waxa uu ku talaabsaday khaa'imimo xirfadii oo uu meel kaga dhacay saasuli wax weeyaan almacna illa aqal lagu qaato sidaas uu ku tilmaamay arintaas maxaad ka leedahay nigaa calx marka alxamdiyo laga hadlayo anshaxa saxaafadda waa run weeyaan hey dambina way tahay way aan horta saxaafadda caalamka hadaan noo xogaa roone soo war kama iibsadaan iyo inta badan way jiraan qofka iyaga beel isaga beel cagsi aan soo saar aan ku saxo hey ma xasaas hey saxaafadda caalamka oo dhan warar iyo barnaamijyo iyaga lacag laga siiyay jiray oo lacag ku qaataan hey oo ay fidinayaan hey warar ayagu lacag ku soo iibsadaan way jiraan labada lacag way jiraan ah maxay ku shaqeeyaan saxaafadda madax bannaani caalam wa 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 ganacsi warar badan iyo barnaamijyo badan oo sameeyaan billions and billions lacag bay ku iibsadaa ayay ka helaan oo ay kaga qaataan maxay haytoy hay'adaha iyo meelaha ay u adeegayaan adeegay bixiya sida anagoo kale isla mar ahaantaana warar bay lacag soo siistaaro waxa daaha dabadiisa yaalle ee fog ee aan la gaari karayn iyaga u noqonaya wax marka hawl qabadkoodii saxufinimo u yeelaya kalsooni iyo soo jiidasho si tan kale u helaan ha ay tan u sameeyaan marka waa laba aflay dhinacaana dhaqaale laga helaya dhinaca kale dhaqaale laga bixinaya si wararta yaray oo ama taxsoon ama sirax ha loo soo fuqo loo helo oo meel fog loogu tago waaga lacagaha way si qaadan tahay barnaamijyada iyo wararka baqaar ku ha oo wixii ku saabsan in cidii marka ay isku sharaxayso ama ay doonayso inay isku soo caan saarto ama ay doonayso inay dadka u gudbiso adeegii ah waxa kala qaaday marka waxaad leedahay adigu sidan wadankeena ka jirta caalamka ka jirta in wax weynka wariyaha ay tuulo soo baxo ninka wariyii ma hay'adda wartabineed ba qarriraysa oo gooyneysa cidda lacag ka qaadaysa cidda lacag laga qaadiyo cidda kale tusaale ahaan baan ku soo qaaday waxaan furtay anigu meherada xy z ama h d g waxaan doonayaa in saxaafadu ii timaado ii wareysato si businesskayga iyo ganacsigayga loo barto way oo markaa barnaamij laga sameeyo idaacadda BBC da oo weliba xukuumadda Ingiriisku ay maal geliso way lacagba bixinaya ha tan lacag bixinaya markaygi socon maayo ha weliba lacagta qabad xiyar ee sheegaysaane dhalinyaradu qaadato maahay lacag weyn baa la bixiyaa ha idaacadda ka weyn ayay barnaamijka soo arrimaha marka danta gaar ahaaneed la eego arrinta ka sii socdooda maxaad ku darsaysaa dooda malaluush waa waxaan imisa waa wax aad iyo la qaan laaluush aan kala saar laaluush aan kala saar laaluush hay iyo wax kale imisasho heshiis yaa la galaa way waxaan oranayaa saddexda birood ee soo socota hay wixii wara way ee xisbigaaga ku saabsan hay
ama ku saabsan ganacsigaaga ee marka adeeg cusub ah ee aad la timaado waan ku sii deynayaa saddex bilood gudahooda 10,000 baad siinaysaa waa heshiis ma halaluush laaluush waxaan noqonayaa marka aan war aan lacag ahayn aan kugu suxul maruujiye lacag kaga qaado ama war lacag ahaaba aan anoon hay'adii warbaahinta waxaan qabaxda loogu yiraa waa xaraan anagu istaad ahaan tv ahaan inamada wararka noo doona waxaanu u sheegnay in qabaxdu ay xaraan tahay oo ninka mas-uulka ahee qabax siiya uu dab naare siiyey inaan qabax laga qaadan qabaxdu waa wax foolxun inanku warka marka uu soo duubo criteria la saarayaa warkaasi wadkii lacagta laga bixin lahaa ee heshiiska lagula kiri lahaa qofkaa warka sitee ma yahay mise waa war dan caam ku biyashubayo oo lacag laga qaadi maayo tusaale ahaan maanta oo kale wararkii maanta star tv ka baxda kaga soo qaado guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga u cid Cali Gurey ayaa wuxuu qabtay shir jiraa'id wuxuu ka hadlayay walaac uu ka qabo in doorashadii madaxweynuhu dib ugu dhacdo xilligii loo cayimay marka noocaas oo kale lacag ka qaadi mayno lacag kama qaadisaa kama qaadayno damcaana buu ka hadlayaa oo guud isla inuu qabax bixiyaa waa xaaraan isagaa markaa dembiile ah inuu ninkan wariyaha ka duubay ka duubay inuu qabax siiyo waxaan qabaxda ugu yeedhay inuu siiyaa isagaa dembiilooho markaaanagu waa u tagnaa waayo warkan waxaan u aragnaa war mas-uul oo haddii aanu markaanu miisaanka saarno u aragno war macno samaynaya oo qarankana wax ugu fadhiya dhibaato soo socotana ka digaya ilaan anagu xilalkayaga waxaa ka mid a inaadwaxdiginu dhibaato soo socona dadka u ifino oo ka digno cali warkiisa waxaanu aragnay war qiimale baanu u aragnay waxaanu ugu aragnay haddii doorashadu dib u dhacdo annaba khatar baanu dareemaynay oo degenaantii wadankaqaybgeliyo halkayada maxaad ka leedahay halkaas horta yaanay naga noqonin warbaahinta kale iyo star ma isagu doodiisu difaacaya hadduu yahay agaasimi waan hambalyeynayaa star iyo hawlaha isaguu difaacaya doodiisa markaynu leenahay wariyaha laaluushku waa xaaraan tunu maxamed baashe xaaji xasan ka warramaya waxa weyaan heshiis ay galaan institutionska warbaahineed iyo cidda warka loo sii daynay daanan og dukaan ganacsi furtoon heshiis wada galno waa sax weeyaan taasi taasu laaluush maaha laaluushka xeerka anshaxa saxaafaddu xaaraantinimaynaya xaaraantinimaynaya qofka bini aadamka haddii la yidhaha waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa xalaal dee kuma joogo waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa xalaal kuma joogo waxaynu u baahanay ciddii waxaanu inuu xaaraan yahay markuu qofki xaaraanta ku dhacnay ka joojin lahayd ee sharci marin lahayd hadduu xaaraan iyo xalaal noqdana ku hambalyin lahayd bid horta u baahna taas waa qodoba taas ma jirto madaxweyneyaashaa dambiye gala oo intaasoo waxa dastuurka ku qoran baa lagu tuntaa ciddii joojin lahayd baan jirin saxaafaddu markaa si gaar aynu u faquuqno inu idhahna idinkaa dembiilaha wuxuu idiin qornaa ku dhaqmi waaye kuma dhaqmaano waa run ciddii laakiin ku fulin lahayd taas ma jirto taas waa qodob qodob kalaad baa wariyayaashu wadaniyad fara badan ma laha ama wixii wadaniyada dalka uahaa inta badan ma baahiyaan laba war walaale inta badan jaraadyadeen haddaad aragta warka siyaasadda iyo brobogandada iyo hebel iyo hebesha ku saabsan baa ku badan sababto waa maxay kan dhadhamaa laga helaya kan dhadhamo islaam guri ku dumay iyo mid bay hoofsan iyo mid banaanka joogtay mid doox kusoo rogmay iyo mid guri ka dumay cidina wax kama qorto waayo dhadhamaan laga helahay kan tv ga leh baan doonahay dharaac baad ku tilmaamsay saxaafadda intooda badan waan arrintan gashaday arrintaas inta ugu badan le maadaama meesha waxa laga helahayn agaasimihii baan raalli ka ahayn inta badan kii tv ga lahaa baan raalli ka ahayn kii wargeyska lahaa baan raalli ka ahayn spaceku ka buuxinaya wuxuu doonayaa meel ay wax ka soo galaan taasaa waxay sababtay jaraadyadeena markaad sidaa u eegto ama websaydyadeena sa u egtay inay wada propaganda war kuma tilmaami kara inta badan waa propaganda propaganda waxa weeyaan waa dacaayad taasaa markaa inta badan walaala waxay sababaysaa inanka wariyaha isagu mushahaar ma qaato qofka wariyaha tusaale ahaan o kale waxaa jira waxa la yidhaha moral censorship moral censorship waxa weeyaan qofka markuu saa u eego waa raqaab akhlaaqiyan is-ilaalin akhlaaqiyan sidaa markaad u eegto wixii qaladkaa iyo wixii sax ahaa bini aadan baata ilaahay baa ku sharfo waad garanaysaa xataa saxaafadda hadaanad waxba ka dhigan xataa hadaanad warbaahin shaqo kulahayn waxaasoo dhan adoon shaqo kulahayn wixii sax ahaa iyo wixii qaladkaa waad kala garanaysaa moral censorshipkaasi ilmihii wuu iska taagayaa wariyaha ahaa markuu waxaa arkay inuu qalad yahay wuu garanaya waxaasu inuu qalad yahay wuu garanaya waxaasu le inuu sax yahay wuu garanaya laakiin waxaa meeshii keenaysa maadaama qofkii meeshii ay dhadhama gashay mushahaarkiisa uu halkan galay qootulyoomigiisa taasaa markaa waxay hoos u dhigaysaa wadaniyadii dhowr qodob baa jira warbaahinta ka mamnuucaynaysa todoba qodob baa lamarkaa su-aal weyn baa la isweydiinaya daawadayaashan anigoo siin doonaa anigu haddaan ahay hadda saxafi oo dhadhamadeedu gasho ma qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaan duminaya ma danta guud baa ka hor imanaya bal arrimahaasaan dadweynahana iyagana la wadaagi doonaa anigoo siin doonaa daawadayaasha adoo soo koobay
inanka suxufiga ah ee kamarada qaatay ama qalinka sita ee suuqa qabtay waxa ka mas'uul ah oo mas'uuliyadiisu saaran tahay oo wixii ka yimaada u qoolan hay'adda saxaafadeed ee dirtay ee ka shaqeeyay maamulkii waasidaas inta waxaan ku darayaa maxamed baasha uu saxan yahay institution-ka oo wariyahan u shaqeeyay wariyihii way la xisaabtami karaan hadii ay mushahar siiyaan هادي مشهر سيان حتى لكن هادي أنا ما بس سينو وحاي ده دامو نقضان إن كيوري هانا قطري يوم يجي سوي هاي حتى أنت بدو واحد كلام محمد وين يرح الله معه وحاي بها كلام حكم ده هالشيء قرنو إن كوري هاي إنستيوشن كور بهني ده وكش قيني يعني كوك على بحر ما تشرو ما أنتو شغلة جل بريبو كتجا بس حتى واحد كوضع شقي يعني ما تشرو ما بتشرو ما تشرتو مركا إن كيوري ها وحاي بهي قبل لها وحاي كم ده إنستيوشن كني يعني العقل السيو السجى بهدي سيلا دبوا بهدي سي مركا لا دبوا ولا أيه يسجنا الله حساب تمي كريم حسابك واضح لكن إنك صحفي جاه هيدا ورباهين عيدرايسو وإنه إنك هسي أقول هذا شروع ذا يهبلكنك هيدا درايسا هدي هو ملك دعس ما يو أما وقف كلو وإنه يكره حساب تمي كرتا هيدا سي وايو ولو أنا مشهرة قاعدين هدرج خدمة مقاطعة ورك وكان يا خدمة مقاطعة إياها وقبض كيسة وحي وصو صاروا تام عليه دماها إنه بقبقات يا عانا برحة إنتو كنا إلا قاطعوا وإن أود ويرتها يد ورباهنيت إلى مدى درايسا إن أي إلى مدى سوعا وراح حسابته مركه راح هبراع وسمايسو هبراع عاصي ودحه يو إنك يا يد إنك وح قبتها إني كان ولو أنو مشهارة قاعدنا حتى لا كميش كاو قاعدنا أيوة مشارو أنت دوينها إن سوى صدى شروع ضاي أنت بضم قرن لكن براكتيكالكو محمد وقت بيساوي دوين أنا أنت هذا بعض ما ستي أنا داودي عشان قيمت هذي سيو واي يجع أيه اللو عديجا يديك يجع دوش قيسان يجع نبلع من رجسنا أنا سيو داودي كم داودي عشان السلام عليكم واقح ما داودي هسي وما يسورة قرين داودي كله أيه سيد وأنا أخذ كسيد توسع وقف يستمع عاجا daawadaha marka la siiyo chaaniska fadlan you ka dhageysan telefoonka you ka dhageysan waxa jeeda telefishinka ka dhageysto samaacada telefishinka su'aasha halqada maanta waxay tahay raali ma ka tahay qaabkii kuugu adeegto saxaafada jamhuuriyadda Soomaaliland jawaabtaadu ha noqoto ha ama maya iyo sababaynta adigoo sababta raacinay aan siiyo mid kamid ah daawadayaasha alo wa ka xumahay daawadaha sina umay suura galin waxa inoo ku sii soconaa dood isla markaana dadweynuhu ay qayb inaga leeyihiin su'aalaha inoo harsan ay doonayeen inuu ka doodno iyagana waxa kamida bal horta dhaliyishan aynu sheegney dadweynuhu qaar badan ay sheegeen yaa kama suura kuma inuu farta caawa ku fiiqnaa aan sii horta bal daawadayaasha aanu alo salaam aleekum alo waad ku jirtaa salaam aleekum وعليكم السلام. أنا فيش كسر قابي مقع عاجي يا كتكسر هالدسي. أنا ما لانكتهم ما يبرو. هاي مقع عاجا. تلفيش كنا سر قابي كنا طرق فضلا سماعات تلفوك نقدر قيس. والله الحمد عبد الله مك رالي ما كتها يقابك كواد يكتس حافة السومالي لان ها مسمية هي صوبتها. والله لما يعاد برو حمل صحافة السومالي لان هاي صوبتها نوع محي. هو يبكي يفوت التلفزيون. isku diris baad ku dhax aragtaa ha haye marka waxa jeclaan lahaa in wax barasho suuqaan ay soo maraan inay wax la baro saxaafada laftarkooda ayaa soo jeedinaysa waxa sida wariyeyaasha hore oo kale ay hadalka u soo jeedin in la yeeyo jeedin jeedin waa si fiican marka waa aragti fiican abdullahi aad dad ma santahay daawada kale isna aan siiyo isla fikradaasi isla su'aalaha siiyo jawaaba waa ka xumahay daawadahaasi umay suura galin asiyo mid ka mid ah daawadayaasha isna aynaga ku jirna gabagabadii barnaamijka oo inooga jawaaba su'aasha ah miyaad raali ka tahay qaabka ay u shaqeyso saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland aniraado alo salaam aleykum waan ka xumahay waa ka xumahay daawadahaasi umay suura galin halo salaam aleykum halo waad ku jirtaa daawada halo haa waad ku jirtaa magacaaga yaa kaad ka soo hadlisid magacay waxa raxmadiisa haye halkaad ka soo hadlisaa magacaaga garoon haye ku soo dhawow garoowe oo sagal oo inaga soo hadlisa magaalada garoowe raali ma ka tahay qaabkii kugu adeegta saxaafadu
أبي أذن صاحبته أنا وإنتي في عمله وأنا أبي هاي محاكو خلا واد ما حصلت هاي سجل أو نقل سؤال لي سي جروه واد ما حصلت هاي أذن ما حصلت هاي واحد نصو نقطة أنا مرتدي ده يا أنا فرتكو في غناء أو دليلها دش أريدناي dalila farabadana checkteen ku soo dhaw abaan nagii en si kooban in xamdiyo dalilaha saxaafada ay u jeedin waa badan yihiin way waa badan yihiin way en dadka warbaahinta faraha kula jira ee marta dalisha inteeda badan qaadanaya ama ha noqoto aan dadka tv yada ama jaraa'idada ama website-yada iyagu leh way number 1 iyaga ayay tahay kale way oo dadku iyaga dadkan shaqaaleysiistay warka u ururiyaan iyaga ay warka u ururiyaan marka maadaama ay warka iyaga u ururiyaan iyaga inta ugu badan la yeelanaya dhalisha taas waa qodob qodobka labaad waxa weeyaan dadkan warfidiyeenada laftoodu walaal dhalil fara badan bay leeyihiin sida maxamed baasha xaji xasan keenay baa la qabaa ilaahay u maxil qarin ka wariyaha ee maanta wixii afkiisa galiyo wuxuu umada u sheegay ay iswaafaqeen kan ilaahay u maxil qarin iyaguna dhalil fara badan ay runtii xamdiyo ay leeyihiin qofkii wariyaha number 1 waxa de waajibaad ku ah wax umadiisa loo sheegi kariyo wax laga qarin kara moral sensitive iyo wax la kala garanayo taas aan muhiim laakiin dad farta ku fiiqo tiray mas'uuliyadda koobaad yaa hadaa lagu dhaa maanta hal qof oo mas'uulaan noo tilmaan waanu caawa eeta saarno waa ku imanay maxamed baashe waa kuma walaal cid quriyeeda malaha waxaan ku dadka tv-yada iyo wariyeyaasha dadka kala kala mudnaasi cid soo yeed bay leedahay waa number 1 dadka wariyayaasha ay qodobkii labaad baan ku marayaa waa dadkii warbaahinta iyagu faraha kula jiray iyaguna inay wixii akhlaaqiyad ka ilaaliyaan dhalil fara badan bay ku leeyihiin iyaguna dhalish waxbay ku leeyihiin wasaaradda warfaafinta looga baahnaa inay waan geeyay adu hadda eeda waad baahinis midun eeda in baahino eeda haddaad koo يلابا إذا صدق حاجة كريديكتيد مقامك أقص الرياض أنت صارسة دليلها صحافدات أي مش لوا ذكرني تدوينون على الشجع أنا قلت قارو فرتك في قمة جرني لكن دليلش عدول بوالله والله عدول بوالله هاي محمد باش دليلش يا فرتك في قصة محمد هاي دليلش يا كمال بعانك آه إيكو حتى تكفر تمام هاي ولا تقول تكان كلام واي وحيد تكان كقطع هاي قديس واي يعيد كشف قيسا هولهود دبته قبته. واي. أتيك هو قارة. واك. صحفتنا وحيد السكري. آه. دم بيجا وجهه هي يدليش وجهه هي سو وحاء وقارن أوله. ملكي لها يو مركا عدة وأجاسين تاء كشف قيسا. محي هاي توي. وشتاء سعريسا. آه. هتيت هاي تي في. صح. هتيت هاي شورنال. إذا عرنا إذا عدنا ولي مين نجار. صح ومري وار مسؤوليه الكويت وحيرانيا حنطيلها هي مركها عدة اجاسنك يا مامركها كانت كويسه انت ها مركه لقى قلت وجواب عدوي انت ها مركه لقى قلت هي هدي انتاسي عدي حكمين لحي هي كو هاجاشين لهي شروط كو هاجاشين هي ايا يدنا مسؤوليه لو وداغيسو وحكومتها يا هيئه شرعيه دكنت مركها qawaayntii wadanka iyo socodsiintooda iyo dijintooda gacanta ku haya way waa in iyagu la xisaabtami karaan way oo wixii mudarooyina marka ka yimaada halka mas'uuliyiintii waxa mas'uulka ka ahaa way ay baydin waayeen ama ay hagaajin waayeen hey waa in cid ka xisaabtaa la helaa iyaga laftooda sax cidaasina waa shuruucda wadanka u taala iyo cid marka shuruucda furinteeda laga doonayo sax وانت انا كان صحفيك اه او اسمه دليله سلاس او كل سنه هي نغيي هي حضره وحا كدول قاديا هي واجبكي لوغا باهنا هي ملكي لها يا مامولكا وي يا هيئه هان كانه ما هي هيتوي لوغو تلا قال اني شروطها هي الى يرو حكميان وكلا حكميان صح انا كنت بربو بهي وي انا كنت قالو بهي وي حكومتها متى ترد هيسه وحا سيغي si saxaafadu ay u noqoto madax banaanka hadlay si ay u noqoto tu wax ku oola inay taakulayso oo dhaqaale aan faragelinayn iyo tababarro aan faragelinayn inay siiso saxaafada wad mahadsantay dooda kale inuu u gudbin wax weeyaan marka laga hadlaayo la xisaabtanka hadaba wax weeyaan la xisaabtanka wuxuu sheegay maxamed baashe laba su'aalood buu israacsaday marka adiga ku imanaya wanagee yaa loo baahan hadaba wuxuu sheegay eeda koobaad wax yeelanaysa waa mulkiilaha iyo agaasimaha telefishinka ama idaacadda ama jaraa'idka inkastoo idaacadda aanay lahayn jaraa'idka
iyo qaybaha kala duwan haduu bar internet yahay oo website yahay yadu wax walba yahay cida ka masuulka ayaa ayaa mulkiilaha iyo agaasimaha ayaa ka masuula cida koobaad leh kuwaas haday qallo isku raaca yaa la xisaabtamay een waa ku waafaqsanahay een inay qalloocan yihiin way hadii la yiraahdo yaa toosinaya inta badan yaa toosinaya ummada shuruuc baa inta badan kala saartay qawaaniin waxaan horta u baahanahay wixii lagu kala bixi lahaa ee TV gaas hadii uu qaldamo ama wargeyskaas uu qaldamo wixii laga yeeli lahaa horta inay ino meel yaalaan TV ga shuruucda wax ka baxsan siidaaya ama tabiye maxaa laga yeeliya ma ruqsad la gala noqonaya ma muddo la xiraya ma ginaax lacageed baa laga qaada waxa soo dhameeyay horta u baahanahay wax qof afka ka sheegi kara maaha waxa loo baahan yahay ma ruqsad inuu kala noqono haduu maxay sameeyo ma ginaax baynu ka qaadna haduu maxay sameeyo waxaa soo dhameeyay waxa weeyaan horta dhaliilaha sidii loo toosin lahaa inta badanna waxa inaga maqan inagu ay noolahayn waxa la yiraahdo press council ku waxa weeyaan golaha sare ee saxaafadda ay dadka saxaafadda mulkiilayaasha qayb ka mid ina ay ku jirto dad intellectuals oo saxaafadda ay expertina qaybaha qaar kooda ay ku jiri karaan xukuumadda iyo cidii kulba waxa weeyaan talada dalka ay sii wasaaradda warfaafinta ay dad kaga jiraan iyo wixii kale lagu koobay adoo golaha madax banaan oo ka madax banaan cidda warbaahinta gacanta kula jirta marka waa golaha si inuu yahay golo la isku waafaqsan yahay oo wixii saxaafadda ay qaladana lagala xisaabtamo wixii iyaga ku qaldamana iyaga maxaan ku xisaabtamo ugu dambeyn waad mahadsantihiin waa talooyinka hadaba waynu sheegnay qalloocyo fara badan oo jira iyo arrimo fara badan oo jira horta marka ugu horeysa saan uga falcelino aynaan u dulmin muwaadiniintii si degdega baad waynaad uga falcelisaan labada arrimood ee qabyaalada iyo wadaniyadda iyo isku darista saddexda arrimood idinkoo iswada raacinaya door intee in leeg bay qabyaalada fidinteeda waqtigan xaadirka soomaaliya waxa lagu tilmaamay inay qabyaaladda aad u xoogeysatay eed fara badanna waxa loo soo jeediyay warbaahinta eeddaas intee ileg bay ku leedahay warbaahintu runtii warbaahintu waxay ka falcelisaa dhacdooyinka waddanka ka jira marka dadka qabyaalada cidla waxba kama aha marka qabyaaladu dadkay ku jirta qabyaaladii ay suuqa taalo oo xafiisyada dowladda taalo oo madaxtooyada taalo oo baarlamaanka taalo oo ilaa maxkamadihii ay iminka taalo dabcan waxa ay ka falcelinayaan saxaafaddu iyo isagu ka idinku eed kuma lihin annagu warkii baa jiro oo runtii waxta muhiimkii sheeqaabka sheegmada ayuun bay ku xidhan tahay laakiin waa dareen jira oo saxaafaddana ka dhex muuqda waana wax falcelin ka timi uun saaxadda bulshada bulshada ilaa inaad faafisaan annagoo ree hebela odayaal hadlayo annagoo ree hebela arrintaasi maxay kula muuqataa haddii baarlamaankii soomaaliland reer hebelnimo loo qaybsaday oo wasiiradii reer hebelnimo loo qaybsaday oo ninkii ka maqnaa adeegii dowladnimo meeluu u maro haddaan wasiir reerkoodii ama agaasimo reerkoodii aanu ugu jirin oo xukuumaddii waddanka ka jirtay ay qaab kaa jidaysay maxaa saxaafadda lagu dhaliilaya bas markaad waxaad leedahay anagu eed kuma lihin gebi ahaan waad mahadsantahay way ugu dambeyn ugu dambeyn inagoo gabagabada barnaamijka ku jirna waxa weeyaan isla arrintaasi marka laga hadlayo haddaynu u gudubno qalloocyada see loo toosin karaa ama xalka haddaynu guud ahaan u nimaadno maxaad soo jeedinaysa xal aanu maanta kaa qorno oo dadweynuhuna ay qoraan waad leedahay sida loo toosinaya qalloocyada saxaafadda arrinka maxamed baashaan erey kaga noqonayaayo waxaad aragtaa xamdi iyado intay reer tv ga ay soo fadhiistaan ay leeyihiin haddaanu reer hebel nahay saamigii dowladda aanu kulahayn kamaanaan helin saamiga reer hebel halkuu dastuurka kaga qoran yahay yaa yidhi reer hebel saamiga dowladda intaasay ku leeyihiin haddii walaal bulshadeenna ay sidaa tahay warbaahinta wax lala idinka qabyaaladda wada horta ima muuqato waa saxo iyagaa midada daabkahayo inay wax asturaan oo wixii la asturi karay laysu soo dhadhaweyn karayo moral censorship anugu laakiin anugu haddaan anugu warbaahinta ahay awood waxaan u leeyay inaana faafin ka waran haddaana haddaan faafin waayo maan xaq u lahayn taaylaguma khasbaayo demid kala faafin iyo lacagtana ka qaadanaya adiguna institution profit maker haddii reerku jiro oo reernimadu wax ciidamanaysa oo dowladdeenni ka dhex shaqaysa ay tahay reeruhu inay codkooda cabiraan oo haddaan inay xaq u lahayn iyagu dhudi ma qulaarada maya reeruhu inagu systemkaynu qaadanay reeru kuma jiraan inagu systemkaynu qaadanay waxay waa afkaar iyo axsaab iyo mabaadi iyo fikrado iyo aragtiyo inaynu faafinno laakiin reer hebelnimo waynu kasoo gudubnay oo nidaam xisaaba baynu samaysanay taasaynu ku samaynay anu sharciya baa ka hadlay xamdiwaa waraaqo axsaabteena siyaasadda ayaa reera ku dhisan baarlamaankiina ayaa reera ku dhisan dowladaheena hoose ayaa reera kuhisanwasaaradaheena ayaa reera ku dhisan yaynaan waxa warqadaha inoogu qoran ee boorka iyo habaasku fuulay aynan ummadda macno ugu samayn aynan uga dhigin wax jira waxba kama jiraan waa been marka maxay samaynaa
arrinka la leeyahay in qabyaalada halkaas in ku dhaafiyo xalku muxuu noqonayaa xalku muxuu noqonayaa bay ku ururay marka walaalay inuu xal tilmaamayno in waliba warbaahinteen iyo qalooca gala sidee bay u toosin karnaa inuu tilmaamayno dhowr qodob baan igay muuqda number 1 waa weeyaan educational reform wa educational waxbarashada waxa soo jaamacadoodii maanta Soomaaliland ka jira dhowr iyo soddon bay marayaan jaamacad kaliya oo waxbarashada saxaafadeed bulshada siisa ma jirto hataa qofkii doonaya inuu qawaaniinta saxaafadda inuu sheegshigin war kanaanay cidii aqoonin kanaad wado soo xirka saxaafadda ma 12 sano jira xilliga la sameeyay wuxuu ahaa waliba print media 12 sano maray ilmada wariyaha qaar baan aqoonin waa dhaliil taala educational reform in la sameeyo oo la yiraahdo waxaanad xaq u leedahay waxaana xaq baa lagu leeyahay kani ma ka tahay saxamdi oo aad ku doodeyso waxa ku qoran ninka wariyaha lama xiri karo maxkamad la'aan waxa loo xiraa waarintaas waa dhaliil dawladdu ay leedahay markay sidoo kale maanta caawayna gamay qayb gelin waa dhaliishin siin lahayn educational reform bay horta walaal u baahanay waa number 1 waliba dawladda waxa waajib ku ah inay iyadu aasaaso jaamacadaha waaweyn ee dawladda meel saxaafadda lagu barto la sameeyo qodobkaas waa qodob qodob kale waxa weeyaan inina constitutionalism waxa la yiraahdaa constitutionalism waxa weeyaan waxaan qorantay aanu ku dhaqanno maxamed baashu waa ku waafaqsan inuu leeyahay dhasba fuulay constitutionalism waxa weeyaan waxaan inoo qoran ayuu qodobka ku wadila from A to Z ha lagu dhaqmo kala leeyahay wariyuhu yaanu laaluush qaadanayna ha lagu dhaqmo wariyuhu ha ku dhaqmo ka madaxtooyooyinka la leeyahay idinkuna warka ha qarsanin ee warka iyo dokumentiyada faafiyo wariyaashu ha idin sinaadaan iyadana ha lagu dhaqmo kala leeyahay inanka wariyaha yaan waaran la'aan la xidhin isagana ha lagu dhaqmo waa constitutionalism weeye marka cadaaladdii baa soo dhawaanayso inankana laaluushkiibu ka waabanaya inankana la iska xidhi maayo erga waxaan ku dari lahaa in inanka saxaab maxay tii warfidiyeenka ah iyo hay-adaha maamula saxaafaddu inay yeeshaan mas-uuliyaddii iyo xilkasnimadii warfidiyeennimo kow fiijignaantii loo baahnaa xaajada barbaa la huyaa hugaa la saaraa war kasta lama sheegi karo wax kasta oo ka hor imanaya midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada shacab waxaa laga door bidayaa ee fadqarallo abuuraya in qaabka sheegmadooda la hagaajiyo aanay sababin in dalku ku burburo in kala dambayntu ku lunto in kala qaybsanaan xoog lahoo dadka ah ay saxaafaddu buunbuuniso taasi loo gaaro anigu waxaan oran lahaa saxaafaddu hadday tahay maamulka ka dambeeya iyo inamada midda daabkeeda haya suuqa tega iyo wararka soo duubaya inaanay noqon isirro ka qayb qaata dhibaatada ee ay noqdaan isirro ka qayb qaata xalka mar walba war markaan fidinayo barnaamij markaan fidinayo markaan wax dhaliilayo uma jeedo inaan dhibaato abuuro waa inaan xal maskaxda xaggeeda dambe ku hayaa inaan abuuro oo dhibaato jirta xal loo helo waxyeelada iyo hadimada dalka kusoo foolle ama qayb kamida kusoo foollena inaan si macquula oo miyir leh oo qiyam leh qayasooka leh waa inaan u waajahayo dadka uga digaa olaha taas iyo taas iyo taa haddii la sameeyo taa iyo taa iyo taasoo hadime ah ayaa dhacaysa marka inanka saxuufigii waa inuu had iyo goorane isku dayaa inuu xalka ka qayb qaatay au dhibaatada ka qayb qaato arrintaas laakiin ma dareemaysaa inoo gabagabayna barnaamijka inay ka hor imayso hadalkaaga hadda aad lahayd waxa weeyaan markaad lahayd qabyaaladu hadday suuqa ku jirto waa faafini hadday colaadi suuqa ku jirto haddana waad faafinaysaa leed maya hadday dagaali suuqa ka jirto suuqa faafis kama horjeedo hadii maanta burco dagaal ka dhaco qarin maayo waan sheegaya oo taas maana colaadi sii horin ma horinayso war dhacdo dhacdo waraa hadii ay laakiin qaabkan u sheegaya usoo bandhigayo ma qaab colaadii ka qayb qaadanayo oo faafinayaba mise waa qaab xalkii raadinaya taa su-aasha xalkaan raadinaya anu kama qayb qaadanayo war dhacay inaan qariyaa wadambi laakiin warkaa miyaan buunbuuninayaayo waxaan ku fidinayaa dhibaatadii mise waxaan u sheegayaa in xal la gaaro qaabkii xalkan maraya kaan ku leeyahay inanka saxuufiga ahi waa inaan dhibaatada ka qayb qaadanay xalka ka qayb qaataa qabyaalada la sheegaya waxaan haddii reerihii qabaa-il yihiin oo wixii laga sheegayay qabaa-il yahay warkii uu gelayaa meeshii ka maqnaan mayso laakiin qaabkan reeraha anugu markaa ula xidhiyaan u sheegayaa qabyaaladii xafiisyada dowladda kasoo burqanaysay ma buunbuuninayo dhibaatadeedii ma sii gelaya xaalkaan u arkaa xumaatadeedii baan muujinaya saas wey
فهرنيمدي من شيء يا خطرتي كين كتان شيء ساسي وإذا شركة ما تسير له لاوع كتاني من شيء ساسي حفيزا الدولة يو قانون كين يشروع لني للفنون أي قبيل كلاجات ورطين هذي ما هو ده الشيء يعني أدي أدي أيوم هتسيه المرتدى قال قال لو ده كتير ضدنا عوا برامج كي وداقو واحد دين عايق مديك فديي أبوان نجية علي خليف وايسقو أبوان صحفية سلام ركان كنت خصوصي إن ورباهنتا يصحافة سوكر واحد دعال كيجا بيدح فديي إن محمد باشا حاج حسن أو يسوى صحفي روح عداي سلام ركان هدا أجاسمها تلفيشكا ستار تيفي أدي أبي أقول مهتسيهين وداقين وداقين برامج كوداقو سوكر الله سربع عوا كشفية وحشيجية إنه أجاسم محمد باشا وها مقع بحيها قفك أبحيي برنامج كان وداقو مقع وداقو شخصي أبحي وداقو إنه ها إن أجاسي محمد باشا حاج حسن أو لهي هيوسي إن أف صوماليقا يوحوي أن يبلا قد أف صومالنو مركا برامج كان وداقو عوا شخصي مقعي سبحيسي أيا عوا هالك مرتين واحد أو سوين دوضة صحافة أودي في عالي أنا كحن مرة بعد إنه ورباهنتي دولته يمسولينتي وزارته ورفافنته إنه كم مقورتين إنه كسو قيب قلان دود إنن عاوة قبا قبا دي قنان كسو قلب مهنق قارا وحنو درنا يجري نجيب سعيد عسما أو آفر سميقان كسراء تلفيشكا ستار تيفي إسلامر كانا ستوصا هالكن يفر سموين عسريا كلبا كسو كرية برنامجكينا وداغو سو مالبا مالتك سيدا بيسا وسي قروح بدنات داود يال قنتي قبقدي قنانت كيف فريت عاوة برامج كودا قوي كل هذا واحدة أفراد قارن كيم مسؤولية أفراد قارن كوا حي تاعي ووربعين وربعين تداود أديك عيا كوش قينيان وشقالة أديك كوش قيناي وحكو أمريهم ودو أمريهم إسلام مركان أي كوا هوليهم إني أديك كوسو تبيان واحد عش هاي ور يمد الدالو يوح والبا أو أد أدوجو أد حسينسي داود أديك على حساب تماي mid kamid ala xisaabta kalaga yaaba aanay sheegin masuuliyad halka fadhiya waxay tahay xisaabta ka dadweyna ay warbaahinta qaloocsanta ee faafisa qabyaalad faafisa xumaan faafisa culaad faafisa wax dib u dhac isla markaana dib inoo uulinsa meel aanu ka soo gudubnay warbaahinta aragtaan in siyaasadeed arinta ka muuqato idinka oo dadweyna ayaa ciqaabi kara idinka ayaa erbada ka wareejisan kara haday jiraa tahay idinka ayaa iibsashay iska deyn kara warbaahinta beenta faafinaysa idinka ka marmi kara marka waxa weeyeen qayb ka mid ah xisaabta ka idinka ayaa leh daawadayaal oo doorkaasi haseegina isla markaana waa in ay wax muhiim ah bartaan xuquuqdiina iyo waajibaadka kulliidii saxaafada iyo arrimaha la xiriira oodan saxaafadu waa mindidaasi afka weyn leh ee adag ee wax weeyaan sida adag wax weeyaan iyadu haday adeegeed ay qaloocsanto waxyeelo weyn gaarsiinaysa ummada saa daraadeed wax muhiim ah ee dhamaantay ka qayb qaadano isla markaana hareer istaagno wax weeyaan toosinta xukuumadda Soomaaliya farriin talo dhay wax iyaduna ay tahay wax weeyaan sharciiga cid ugu sareysa haday ku hagi weydo dalka isla markaana ay u hoggaansan weydo wax weeyaan sharciiga kala dambeyn iyo wax alaal wax ka soconaa ma jirto aanan karimayno saxaafada oo karimayno waa inuu ka horeeyna dalka kuwa qoray qalinka sita innagoo aan haday tahay xukuumadda iyo madaxda qaranka Soomaaliya haday tahay iyagoo aan ku dhaqmin shuruucda iyo xurriyadka ee lahayn saxaafadu ay kamid tahay inaan qof saxafiya marnaba la xiri karin iyadoo arin la xiriirta hawshiisa saxafinu marka madaxda iyo xukuumadu halka iska bilowdo iyadu oo hafuliso shuruucda si aynu halkan u soo fadhiisano oo aynu si weyn canaanta u saarno saxaafada haday tahay inimada yar ee shaqeynaya iyo haday tahay maamulka iyo mulkiilayaasha sare aad iyo aad baan mahadsantiin daawada yaal doodeenni barnaamijka wadaago ee ku saabsanayd la xisaabta ka saxaafada doorkeeda iyo daliilaheeda halkaas ayaan ku soo gaabnaa caawa ilaa inta ku kulmi doono hadii Alla ilaaha xalqada tan ku xigta ee barnaamijkiini wadaago waxaan idin leenahay salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh